وزير كحجينكا وزارة أرمها الدبدة يسكاشيغا عالميغا اه جمهورية دا سومالي لان عبد الناصر عمر جامع او شر جرايد كو قبته حفيز كيسا مقالة دا هرقيسا ايا كاهد لي حسكا مناصبة دي ستير يتومن كمي او صنات كان سي آد اهلوغا حسي دلال بدن او الدنيا اه كواسو اي كونو ليهين جالي دا هرير سومالي لان عبد الناصر عمر جامع وحا وكور رمي دوركا اي سفارة دا سومالي لان اي ودامادا جاركا اي كوا كلايا عالم كوا كلا هايين وينينتا سيديد يتوبان كمي يدبال دقا مارنتا قران مادا تشموريد دا سومالي لان وحانا او بغاديي ونما هاد عليا دمان چالي دها سومالي لان اي دوني دا يسفار دها اي سومالي لان كل دها يدلالك عالمكا كواسو قعان وين كيكي استي حسكا سند قورادا لبي صدراد اي قونو يسو تاقا تشموريد دا سومالي لان يوشيركن چرايد اي كوبان ما انتال كانان موكيا نو حمبارسيا هاي وحوي انانو مهد بلارانو علينو او مهد علينو دمان شعوبة جمهورية الصومال الآن يكون ذلك دبديسة يددي هو كله دافع الدنيا كله نجلا حسي نلويني يعني لبيس تقول دي كسورة كتي مركز جمهورية الصومال الآن أدو بلا صار نقطعي بالحبناني دي بيستير دي تون كمي ونسأل بقولي كويس عشان كي وقارن وحن شاء الله هالكن يعني بهاد بلارن وقال إنه قيمين تيوينين تؤويني سفي عنا أقر شيء مثلنا جمهورية الشمال الآن بدنا مسبيح عبدي إن حسك السنة كان وقصوا بقمي حل كدوان حل يدي وهراء حل حساسية اللي درينا كدوان أي كحيريهين قرن جمهورية الشمال الآن يدرو فكر دوان وأنا هين كوي سنة كي وهراء مثلنا الرقم هذا بالعربي ما نقولناه وزارة أرمها دبده وهو قامني وزير كوزارة دو دكتور عيسى كيد محمود وزير كحيان كي يعاقسمها كود وزارة دهان وحنو قيب كاين قد ده هير قرن مدحونا جمهورية الشمال لان وحر صاري قبان قابضة حسكا استوديت من كمي سنت كان أنا جو جوبتن كم تلين قد دي وحنو شاء الله هل كنا مهد بلارن وعيل إنه قد هان يدو هربا إن بدن لوجا مهد علي لنا سوق هذا إذا ماذا جمهورية الشمال لان قيبه هو ذكر دون أرن تيم وشيء دل كان يوم يهاي دل هذاك دل شراء دل كنت أجن عدا عجا هذاك والله إذا ما درب هذاك أو كفلان إن إلى ليان قرن بدأ تمرد شمال لان حالة خصتها يخص بنت هاي وحن لنا إذا ماذا قرن تمرد شمال لان همبليو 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 أنت وحدير سنة كان sida ay dunidu u ordanay isha ugu haysay xiska 18 kan iyada loo eegay dhinacyo badan waxaan anagu qabnaa sanadkan 18 ee aan xusnay waxay ku asteysan tahay kala guurka bismihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taabagalkiisii bay u tahay imtixaan weyn oo uu ku baasay waxaanay ahayd imtixaan weyn oo qaran ahaan dunidu u ordanay isu eegaysay jamhuuriyadda Soomaaliland tahay wadan yar oo daciif ah oo yabyaba waan marxaladaha iyo xaaladaha uu ku sugan yahay howlaha kala qaran uu yaala aan ka dabaalan karin iyo inuu yahay wadan gaamuray agaada ku taagan oo duruf kasta uu ku jiro haddana waxyaalaha qaranimadiisa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladnimadiisa kor u qaadaya ku adag awoodna wala duruf kasta uu ku jiro inuu qabsan karo haday la soo gudboonaato durufo dhaqaale qaar amni iyo qaar kale oo noocyo kala duwan ahba taanka waxaan leena dal ahaan inuu ku guuleysanay waxa xusud mudan sanadkan oo aanu jecelnay inaanu midmid u xusno in jaaliyada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliya ku leedahay dabada oo runtii ku suntan xilligi halgankii hore iyo xilliganba kaalinta ay lahaayeen soo cishaday inuu jamhuuriyadda Soomaaliya dalkooda iyo dadkooda inuu iyaga laantooda aanu socon karin uu ku bisan yahay bishii ugu dambeysay gudaha dalka lagama nasan lama seexan lama nasan farxadda iyo bashbashta iyo diyaargarowga hilowga sidii statementka meel loo weynay lahaa si la mid ah dabaduna la mid bay ahayd sanadkan waxa cusub oo xiiso badan lahaa in meelo badan oo dabada oo aan laga xusi jirin si weyn looga xusay hadeenu in qayb qayb isu raacno wadamada laga xusay hadeenu wadamada jaarka ayagno ama wadamada liiskoodaba galo waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinaynaa jaaliyada iyo xafiiska dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leedahay wadanka Kenya jaaliyada waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa ismuujisheen waa shaqaysiin qarankiinana waa weynaysiin mahad ballaaran baan arkanka idinka celinaynaa iyo agaasinkii iyo quruxdii aad soo agaasinteen waxaan iyagana mahad ballaaran u celinaynaa xafiiska jamhuuriyadda Soomaaliland ku leedahay wadanka Djibouti
iyo jaaliyada ku nool jamhuuriyadda Djibouti waxa leenahay hambalyo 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 waxa xusid mudan ardayda ku nool ee wax ka baratay dowladda Ethiopia oo iyaguna kaalin aad u weyn ka qaatay sanadka hawshaayada waxa xusid mudan oo iyagana hambalyeenayna Tanzania oo iyadana xaflad aad u weyn laga qabtay waxa sanadka cusub oo iyagana aanu mahadcelinaynaa sida wadamada jaarka aan ugu mahadcelinaynaa si leeg jaaliyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool wadanka jaarkana ee Soomaaliya oo runtii magaalada in kala duwan ku qabtay gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka jaarkana ee Soomaaliya waxa leenahay hambalyo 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 oo markii koowaad halkaan lagu qabtay waxa xusid mudan in aan iyagana mahad bilaabanno celinno ardayda ku nool ee wax ka barata wadanka Uganda iyagana waxa leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qarankiina oo idin og yahay hambalyo waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u celinaynaa jaaliyada ku nool wadanka Saudi Arabia sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa ardayda wax ka barata wadanka Turkiga waxa xaflada aad u qiimo badan aad u qiimo badan iyaguna qabtay waxaan leenahay hambalyo sidoo kale ardayda wax ka barata Malaysia Bangladesh sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u celinaynaa xafiiska dowlad jamhuuriyadda Soomaaliland ku leenahay wadanka Yemen oo runtii soo qaban qaabiyay xaflada aad iyo aad u qiimo badan waxaan iyagana mahad ballaadhan u celinaynaa wadanka Imaaraadka Carabta xafiiska iyo jaaliyadaba waxa xusid mudan in wadanka Kanada laga qabtay ilaa iyo saddex meelood xafiiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jaaliyadaba waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan baan u celinaynaa waxa xusid mudan wadanka Mareykanka safiirka xafiiska iyo jaaliyadaha kala duwan ee magaalooyinka kala duwan sida qiimaha badan Minneapolis iyo Washington ku soo bandhigay xafladaha aadka u waaweyn ku qabteen waxa leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxa xusid mudan Australia oo iyadana laga qabtay xaflad aad iyo aad u qiimo badan waxa xusid mudan in wadamada wafdiga halkan jamhuuriyadda Soomaaliland ay dabada u dirtay oo hoggaaminayay waxaana ku xigta jamhuuriyadda Soomaaliland qaybna uu ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayde iguna ay meelo kala duwan kaga qayb galeen xafladaha waxaan weynaynaynaa aan xuseynaa u mahadcelinaynaa iyagana dowladda UK oo runtii iyadana meelo kala duwan magaalooyin kala duwan lagaga qabtay safiirka iyo xafiiskiisa baan mahad ballaadhan baan u celinaynaa waxa xusid mudan oo iyagana aan u mahadcelinaynaa wadanka Germany safiirka iyo jaaliyadaba wax leen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wadanka Sweden oo runtii isagu aan xuso qura ku koobnayn laakiin shaqooyin aad u badan oo wasiirka iyo wafdigiisa ay la kulmeen oo aad siyaabo kala duwan xildhibaano badan oo Soomaaliland friendskeed ah oo Sweden jooga oo wasiirka la kulmay iyo kulamo badanna la qaatay iyo xaflad aad u weyn oo qiimo badan ay qabteenna safiirka iyo howlwadanada xafiiska aad baan mahad ballaadhan baan u celinaynaa wadanka Norway si la mid ah sidaas baan u mahad celinaynaa wafdigii ay ka mid tahay Dr. Anna Aadan iyo tiimankii kale ee qayb galay halka weynaynta xafladda waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinaynaa jaaliyada ku nool wadanka Finland waxa xusid mudan inaan halkan uga mahad celinno xafiiska dowladda Soomaaliland ay ku leedahay wadanka Holland oo runtii soo qaban qaabiyay xaflad ka duwan xaflada kale oo dhamaan ay isugu yimaadeen daladihii qurba joogta jamhuuriyadda Soomaaliland intoodii badnayd halkaan ay xafladda kaga qayb galeen waxaana ku xigeenka mudan Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seedici iyo wasiirka arrimaha dibadda dhamaantood waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mahad ballaadhan baan jaaliyada ugu celinaynaa waxaanan iloobi karin kaalintii ay hawsha ka qaateen qorshaha guud madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guddida heer qaran oo qayb weyn oo la xadda ka qaatay howlaha dibadda ka socday wasaaradda arrimaha dibadda agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qurba jooga Sacad oo shirkan jaraa'idku weheliyay iyo tiimkiisa waxa leeyahay shaqada weyn ba qabateen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa mahadnaqa oo sanad walba xilligan oo kale marka xafladaha badankoodu dibadda ka soo qabsamaan aanu sameyno waxaanu leenahay inta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in leeg lagu gamayo dadaalkooda iyo difaacooda in leeg ba qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baahi weyn u qaba horena ugu soo tiirsanaa jaaliyadaha dibadda ku nool oo u ah laf dhabar geedi socodka iyo horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasaarad aan ahaana anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda ah ku simiyeena wasiirka wasaaradda oo kala xusid mudan waan iyagana kaalintooda la ilaawi karin jaaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan wadanka Talyaaniga oo runtii xafladaadu weyn oo qiimo badan qabatay waxa iyaguna aan mahad ballaadhan u celinaynaa wakiil sharafeedka noo jooga wadanka Denmark iyo jaaliyadu iyaguna qabtay xafladaadu qiimo badan waxa xusid mudan oo iyagana aan mahad ballaadhan u celinaynaa xafladaha qiimo badan lagu qabtay wadanka Faransiiska iyo xafiiska jamhuuriyadda Soomaaliland ku leeyahay France sidoo kale waxaan mahad celinaynaa wadanka Switzerland iyo jaaliyadu ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland halka iyaguna wacdar ka dhigay waxaanu mahad celinaynaa ardayda reer jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool wadanka Romania oo iyaguna qabtay xafladaha qiimo badan sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa Ireland jaaliyada ku nool iyo wadanka Belgium oo runtii muujiyay
oo iyaguna qabtay xaflad aad u qiimo badan. Marka la isku wada diro tirada guud ee wadamada laga xusay xafladda 27 ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Soomaaliya la soo noqotay madaxbannaanideeda 18 May 1999 waxaa laga xusay in ku dhow 30 wadan 28 wadan ilaa 29 wadan waxaana lagu xusay magaalooyin aad u tiro badan wadan walba wax laga xusay 2 ama 3 magaalo wax ku dhow dhammaantood waxaan leenahay jaaliyadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin.